barbare oo dad baa ku agoomobay aan intii dhimantay Allah uu naxariisto baan oleenahay intana Allah ilaahay ha ciisiyo sharaftiina iyo ciisigiisa ilaahay kor ay qaado waxaan kalaan Soomaalida halka joogtaba ka codsanayna war waa la duceynayaa ninki broma mar dhaw duceynayee waa bal anaga ducada noogu soo waxa weeyaan tufu oo waxa weeyaan awdal state baan rabnaa anaga rab naftigeegu waanu haabaabanaynaayo hawshaas aanu wadnaa inaanu maamul samaysano oo aanu Soomaali wax kala qaybsanaayo aanu rabnaa ducada noogu soo dara deguriyo gobolni baan oo nimankaasi baanu wax weeyaan isugu xignaa USB ahaan na waan idin salaamayaa waan inugu hambalyeynaya Allah ina ciisiyo walaalayaal inaan tan heestidii ugu toor warne waad salaamaya dhamaan tiim dadweynaha meesha jooga ee boqorka beelaha Soomaaliyeed Yasiin wiilka abtiga aanu ahay mar ilmaatiga nahay waan salaamaya iyo ninkaas odayga ay waxa way bro xarfa ay dhalinyarta kale meesha joogta rag iyo doonaba hambalyaan leh hambalyo kun jeer qaatuma isteed hambalyaan leeyahay new een waxa weeye khaatumana mid baan dhahayaa anigu ee dadka ka xunna mid baan dhahayaa dadka wanaagsan ee ummada Soomaaliyeed wixii u soo kordha jacayl la mid baan dhahayaa inta samaha jacayl baan ka mid ahay oo inta samaha jacayl waxaan leeyahay caawo habeenkeeni inta ka xunna waxaan leeyahay ilmaad riyaal waxa weeye een ama buru xarfo ama waxa weeye aniga ama Yasiin midkaana umba tigidka idan ka bixinay wadanka inta tagto caloosha dhaqaa jacaloosha ku taagan dawo kale malihid baan leeyahay qofka caloosha taagan tahay waxa way tigidka aanu ku jaray caloosha dhaqaati een waxaan khaatuma isteedna mid baan leeyahay warniyo waxa aanu idinka sugnaaba xornimo gaadhe waxa way shanta Soomaaliyeed oo aad ku keenteen baan idinka sugnaa intii meesha aad ka tagteen daraawishnimadii waxa way aad waxoogaaga intaad ka maqanaydeen halgankii Soomaaliyeed ee aad ka xoreeyseen Ingiriiskii iyo waxa way Talyaanigii iyo gaaladii aad naga saarteen intii aad ka yarnasateen bal xilka Soomaalida kale ku halayseen dib la idinku xiisay war waxaad ka sugnaa waashanti Soomaaliyeed oo dib u midowda idin leeyahay dadka caloosha taaginta inay saan u sheegay caloosha hal dhaqaatiyan leh tigidka anaga idin ka bixinayna hambalyaan kun jeer leeyahay u siida gabadh Yasiin oo heesta caawa leemaba soo koobi karaba dhigeegu dhulka hadduu ku dhibco SSC ee Soomaaliya qoraya SSC labadii calan oo iskarbiya lu qoraya FIFA baan leeyahay inta ku daba jirtana waa soo dhaweynaya dhamaantoodba waxaan leeyahay anigu qof Soomaaliyeed baan aho meel kasta oo ay Soomaaliyo degto hadday nabad u soo kordho iyo haddu koob shaah u soo kordho intaba waan ku faraxsanahay cidi ka xun Soomaali wixii u soo kordhayna caloosha dhaqaatiisan horeba idin ku sheegay aa wariyasiiro waa ku salaamaya abti dhamaantina waa salaamaya talweynaha amaynta Soomaalinimada jacayl الحمد لله رب العالمين وردا إلهي بقى لو إلهي بنوم هاد نقيا مركورة كوش النسيي هذا نقطة لنا عولبا وحن كلاو هم بلينا يا سومالي دي كلا دواني هل كان كرير سياسي قريب تكسو غادة تيسو قريب استكتي هذا يعيد ولا بنقطة waxaanu hambalyeynayaa dhamaan umada ee midnimada Soomaaliyeed jacel ee jacel gobnimada Soomaali iyo sharafta Soomaali ee maanta uu wada taagan waxa weeyaan Soomaali sidii ay waxa weeyaan sida caalamka dadku nool yihiin ee dawladda weyn u nool yihiin inay u noolaadaan dadka jacel baanu hambalyeynayaa ee guushan aragtaan guurir SSC oo kaliya maaha waa guul ummada Soomaaliyeed oo dhan weeye inta waliba Soomaalinimada jacel weeye sababtoo ah ummada Soomaaliyeed maanta midnimadeedii iyo midnimadooda iyo gobnimadooda ayuunbay caalamkana wax kula qaybsan karaa waxna ku noqon karaan taa qof walba ha fahmo oo ha aqrisiyo intii kale geyga Soomaaliyeed meel walba cid walba dhinaca kale wuxuu wadeeyba
waxay ahayd uun ciid shisheeye ku adeegnayso een waxaan aad loo kala ilaalinayay minnimada Soomaaliyeed sababtoo ah Soomaalidu waa dad u dhashay qab iyo han iyo inay wax qabsadaan iyo inay magaranaysaa adduunka ay ka sara maran dad u dhashay weeye laakiin dad labada lugood lahayo way baahayeen Soomaalidu inta Soomaalnimada jacayl oo ilaadu ku roon yahay waxa kor la keenay ama la soo kormeliyay dadkii waxan burburinayay mar walba cid doonaan baa noqdeen ee kuwa dadawadiisa fadhiye iyo kuwa publica fadhiye ba way lahaayeen marka hambalyaan leeyahay een yasiino abtaadigana ku hambalyeenaya dhamaan ummada Soomaaliyeed oo hambalyeenaya heer yasiino oo hambalyeenaya waxana leeyahay een kaankii waxaad ino dartaa heestii Soomaaliyeey tooso tooso isku tirsadaye hadbakiina taag darane taageera waligiine heesta ino dar insha Allah bin millahi kariim een waxaan rajaynayaa intii een Soomaalinimada ayagu markii hore diidana inay insha Allah iskaga qanci doonaan oo dadkooda Soomaaliyeed ay wax la qaybsan doonaan wax la noqon doonaan een waa dhaqaaqay markabkani waa dhaqaaqay insha Allah waxa weeye meel fog baan loo socdaa hadaan reeraysii siinaa insha Allah bin millahi kariim een halka waxaan u wadnaa meesha umada Soomaaliyeed laga xukumi lahaa maamul oo kaliya khaatimisteed oo kaliya ma noqon doonto ee waxay noqon doontaa la saacanood waliba goobta lagu kulmiyo siyaasiyiinta geeyiga Soomaaliyeed geeska gees halka waxa weeyaan Soomaali looga xukumo looga arimay noqonaysa insha Allah bismillaah kariim hadaanu Soomaali daawaneynay 30 sano ay isdhin ciyaacaysay een taariikhda ka soo horreysayna halkanka kaliya Soomaali maanta ee caalamka iyo meel walba ku qoran iyo libraryada waaweyn ee adduunka ku qoran aanagu nahay wax kale idin maanu eegana waxaanu eegnay balcid wax dhaqaajin kartay in idiga soo baxdo idiga ma soo bixin een waxa la yiri geelana ninkii lahaa mar walba u soo noqdo marka een Soomaalinimada hadii cid lagu tilmaami lahaa durbaanta lagu tilmaami lahaa een marka insha Allah waana soo noqonay waana talin doonaa waana joogi doonaa een insha Allah bismillaahi kariim ummada Soomaaliyeedna waan u talin doonaa dilaydmo een gobolnimada iyo waxan kuuri iyo qabka Soomaaliyeedna korbaan u qaadi doonaa insha Allah bismillaahi kariim een waana salaam iyo dhamaantiin ilwaare yahay waya yasiir oo hesba daar rabtaa ma leenaya in waa riyar baan rabaa inaa uga faa'iideysto riyar baan uga faa'iideysanayaa horta dhamaanaad baan inii salaamaya een war qofba horta qofba sibay baash la tahay waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto 500 ee meesha joogta taageeridayda een SSC qaatuma ma ku salaysna abtinimo Soomaalidu waa is wada dhashay dadku waa wada ehel waa wiil jaabtay ku dirriyaba waa is dhaleen taageeridayda SSC qaatumo xaq iyo baadil bay horta aniga tayda ku saleysneed waa sax in abtiyaashay ay yihiin dadka deegaankaasi degan laakiin kuma saleysneen abtiyaal kuwani bay ilmaadeer baan ahayn waxay ku saleysneed xaq iyo baadil sababtoo ah dadkani maxay meesha yaalay deegaankani dad baale iyaga lahaa war deegaanka inooga bax iyo kaaga ma baxay deegaankayga mana bixi kuwan eel baanahay kuwan eel baanahay Soomaalidu dhan waa sida hada labadu dhanba eel bay ahaayeen marka waxaan uga faa'iideysanayaa 500 halka joogta dadku inay wax walba u arkaan inay tahay abtinimo war Soomaali waa is wada dhashay abtinimo ma aha ee xaq iyo baadil ba miiska wada yaalay war dhulkan ana is kale ana xaq u leh taayga tago xuduudkaaga tago deegaankaaga tag iyo ma tagay waa ku dowladeeyay iyo ma dowladeen karta reer uma dowladeeyay orda borderka xuduudka qabiilka inoo yaala horta tag Soomaalnimo ma hatta Soomaalnimo iyo Soomaaliye kala goyn aniga ma ahayna dadka deegaanka degan inay deegaankooda la ilaahumay iyagu qam jamhuuriyad noqdaan oo qaran shikusha ku noqdaan haday doonaan hatta Soomaaliye kala goyn aan qadiyadeedu ma qusin Soomaaliye kala goyn oo qoladan Soomaaliye kala goyn hatta qadiyadeedu ma qusayso ani qadiyadeedu dadkaasi xaq ma u leeyihiin deegaankoodu ha wax laala wax ka dhiganaya ayaga iskale dadka deegaanka degan ila abtiga ka dhigay laakiin ma qusayn ba abtinimadaba waa sax abtiyaashay inay yihiin laakiin
ومد كله هدي أهان لاي تذكر ماشى كوبيرنا لاي أنا نبرت سايستاجله وردت كديجان كيوج مليين ها يجا مسير كذا إشكال يجا نحق ولا أتشانا جا مال الله على ماشى دونا نلا أبيه واحد دونا نقول بحية ولكنك يا دارك كتجا أوض الاستيد نو حلا يا هي يرا أوض الاستيد برمنا ما أنت أي رأى أوض البور ما يتبع استاجان أوض ياشودي وحود إشكوي مادن أي رادن سيستم كسومال لانو تشوجو إنه أقرب حديجان كيجا oo ay ku yiraadaan ka bixmayn xog baan ku joogeyna ay halka gaadho garabkaagaana laakiin inta aad adigu ku qanacsan tahay anigu shaqada gali karna ma laakiin ilaa wiilka gibilay joogmo hada gibilay wiilka jooga ee xabar awal ee saxad muuse ee muuse isku reerka yiin haduu systemka ku diido yiraado war igala dhaaf waxaan aanan gibilay iska laanaan deg lehe waxaan leena xaq buu leeyahay وصح دول النمذو وهشيس بلوشو وصوش يالكاترة وواح اسكوي ماذا عيدنا عيد امد دولة دين كارتررنا رير امد دولة دين يقالنا قال مصير كذا مجو آميو رير والبا مصير كذا يقع اسكال رير السيسي الهي با مدهي امدو بمصير كذا ربطان كذا انتي من نقضان بايدا انك بح شلنا ربطان كذا ميشا كتمت قيب كميدا يقع كوكيني ما لك دمرا يقع ميدا موقف كذا كويرا دين نوغا بح حدود كاكستان مالك اللي استاغي مش اللي يرادو اوك اد استاغتينا باكا هرانا حيني هالكا هنو تشوك بلوك هذي اوك حدود كي قبيل كي نتشوكناي بارتا ينو قداي مالك سومالدو ويني فهنتا ورحق يا بعد المربا ما صيرنا حقا نمرو البقو ليستا غير السيسي حق بي كدرين ديگان كودي حقو لهايين وحي كدقنا يا حقو لهايين وحا ايقو اي رمان بونا امنا قونايا labasana oo kumbel labadiisana maamul labasana ba ka dhisan hadda oo kumeel gaar ah dawladda federaalka iyagana waxa laga rabo wada shaqeyn bi awal ba ahayd ma jiro certificate warqad la siiyo aqoonsi maamul la siiyo ma jiro shahaado warqad la maamul haysta ma jiro bidlan ma haysta shahaado shahaado ma jaamacad laga qalin jibinaya ma aqoonsi warqad ma aqoonsi waxa weeye qof walba marku maamulkiisa wixii sahagaajisto dawladda federaalka iyo maamulka inay wada shaqeyn dhaxmarto هذه عالمي جانا وابلودن وذا شقين تي دولة فدرال كمامن هالك إنه كتشرو إس إس قاتم اللي جرى هذا أو كميل جارا مدحوينه في الرية مدحوينه كي هي مامن كان أي وذا شقيان كونفيم قرمة دي مدوبي بالهور جي أبو كرب على مغلي هالك مامن إنه كتشرو قاتم اللي جرى إس إس بينه أقوى ستة دولة فدرال كهيد وذا شقين بعنا قبل لامن سو إني هي ذا عالمي جانا سيدو نقصي أبدا أقوى الجلان وبالله توفيق federaalka iyo sida ismaamul goboleed maxaa ka dhaxeeya wada shaqeyn ba ka dhaxeysa in la wada shaqeeyo wada shaqeyntaana waa bilaabatay guul iyo gobnimo wa tahay aanbul raaso warti am wada si salaamaya aadiyad aadiyad haa haa yasino haa sayido eregaas inaad runtaadi haa haadii u suubi inaad eregaasan ku xujinaya ninka odaga hadalkiisa ee buro xarfo madaxweynaha umada Soomaaliyeed iga raali ahaada waan si degi raba warniyo een waa runtii ninkaas erega waxaan xujinaya Soomaalidu way isdhashay yasin abtibaal loo yahay buro xarfo abtibaal loo yahay laakiin waa rag dir away beesha waxa weynina waa nin isaaq nina waa nin micnaha dir oo gaad san weeyaan anigu wiil daaroodan hay kabla laxbaan hay ogaadeen baan hay absamaan hay dir bay dhalay ree Soomaaliland bay dhalay iyagaan ku soo barbaaray waxa weeye aan ku soo dhex koray uma doonayo iyaga dhibaato wixii ku ah iyaguna inay cid dhibaateeyaan ma doonayo Soomaalidu oo dhan waa sida buro xarfa sheegay way isku maran yihiin abtibaal la isku yahay waxa weeye seediba la isku yahay gabad iyo waxa weeye wiil wada dhashay iyo waxa weeye seedi iyo wiilkii iyo dhamaan waa dad isku maran weeye Soomaali meel lama kala jirto laakiin macad reeyaal waa sida uu ninkaas idin sheegay looguma soo gaban karo qofka abtilooya adigu abti nimad reerka ugu tuubaraacaysa ama ugu heelanaysa lama dhihi karo ma rabno anagu wax Soomaali dhexdeeda ah oo dulmi ah ree abtiganana dulmi lama rabno oo beelaha direed ah ree tolkano beelaha daarood ana dulmi lama rabno waxa weeye banaanka kala jooga Soomaalinimada haydin qaado halkaas ku wada noolaada nabad iyo sharaf ku wada noolaada ha sharaf iyo nabad ku wada noolaada waxaan idin leeyahay anigu iikaadi inaad aragto guri Soomaaliyeed haduu guri ah inaad aragto iikaadi guri Soomaaliyeed guriga reer abtiga haduu yahay iyo guri kale oo Soomaaliyeed iyo guri reer tolka haduu yahay intaba wixii u soo korna waanu ku faraxsanahay yasiin bro xarfo anigu internetu wada dadka iska dhalka abaanu nahay labada beelood ee waayahan dhaweeyta isku yar dhaganid ama waxa weeye dagaalada iyo ka
kaftan ku social media intu ba ka dhixiyeen bay ayaana wada dhalay hadana anagu waxaas ba dhixdhaxad baan ku nahay wanaagana waan jecelahay dulmigana dhon baan u leenahay sida caadiga waan salaamayaa si daawil ka hadalkaayo waata gobnimo raad waa loo hadlo waan hare loo mahadlee waxaan waxa weey yaasiin iyo ragga ka meesha saarna maanta waan salaamayaa aw waa haween weyn waa dabaaldeg hadalku ha yaraado dabaaldeg ha socdo yaasiin aw waa haween dabaaldeg aad baan ku leeyahay hadalka noosku kooba farxadda aanu qaadano heesaa siida jawigu ha camirmo shaashada ha la garaaco waka horna wada